ciyaadada madubayna hilibka masolayna jiida aadayna Maayarka marka la nasiibku u yeeshay inuu hoggaanka u qabto magaaladan ayaa maanta lagu soo dhaweeyay xarunta looga arimiya caasimada ee aqalka dawladda hoose gudoomiye Yuusuf Xuseen Jibcaale oo xalay xilka la wareegay ayaa haadiray xarunta gobolka si uu amba qaado shaqada horta la maamulkiisa tanka gudoomiyaha ee xarunta gobolka Banaadir waxa ku wehelinayay ku xigeenadiisa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir xildhibaano iyo masuuliyiin kale markii uu gaaray gudoomiyaha xarunta dawladda hoose ayaa waxa ku soo dhaweeyay haweenka gobolka Banaadir waxa uuna kala qayb galay bandhig dhaqameed kooban oo ay ku qabteen xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar kaasi oo ay ku soo bandhigayeen cuntooyinka kala duwan ee dalkeena ka baxa iyo agabyada ka turjumaya astaamaha hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Jaketi ayaa ugu horreyntii ka hadashay soo dhaweynta duqa cusub loogu sameeyay xarunta dawladda hoose gudoomiye maanta munaasabadii soo dhaweyntaadii iyo hambalyeyntaadii ayaan ku wada jirnaa anaga gaar ahaan ahmiyad gaar ayay noo leedahay inaan mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dib oo ku soo magacaabo madaxweynaha waxaan ugu mahadcelinaynaa magacaawidii oo ku magacaabay inay ahayd mid mudnaa ee u baahneyd magaaladaaneeti magaaladaaneeti dibbane aan hadlin waay magaaladan mudane waxaan dareemaynaa inaad adiga qofkii kaliya markaa shaqeynaysay ahayd qofkii magaaladan ka warqabay bulshadeeda xogta hoos iyo meel walba aad taagnaan jirtay dadka magaaladaaneeti aaday kugu riyaaqeen waana kugu faraxsanaa gudoomiye shaqo wanaagsan horumar wanaagsan wax walba aan ku soo kordhin kartid magaaladan garabkaaga yaanahay waana kaala shaqeynaynaa gudoomiye dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jibcaale Madale ayaa kula dardaarmay haweenka in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir si loo ambaqaado howlaha horyaala hadda koor xildhibaan Aanu Xasan Cilmi ayadoon xildhibaan ahayn halkan kelmada igu tiri barta haddaan taaganna waan u malaynayaa maalintaasi inaan daa furayna dalkaa ku dhisa $1 mashruuc ahaa markaasay waxay igu tiri Madaalo dadkii mudnaa inay ku soo gaaraan kuma soo gaaraan kuwa aan mudnayna xindaab kuwa ay tiro kaaga sokeeyay tiro saf kuugu jiro waa run waaye dadka sideedaba kuwa xilalka haayo iyo kuwa xoolaha haysto ayaa albaab walba taagan markaasaa waxaan ayaa xindaab loo noqday dadkii mudnaa in la arko aniga laakiin waxaan jecelahay haddii Ilaahay iraahdo mar walbaba dadka mudan in la gaaro inaan gaaraan jecelah haddii Ilaahay iraahdo meeshaana asbuuc walba maalinta isniinta ah dadka baayaha gaarka qabo ayaa geedkoodu waaye geedkaasi geedkii waa furan yahay laga bilaabo maanta haddii Ilaahay iraahdo dadka ayaga ay u furan yahay haddii Ilaahay iraahdo Yuusuf Xuseen Jibcaale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay xilkan la wareegay ayaa waxa horyaala howlo badan oo baahi ay u qabaan wax ka qabashadooda shacabka caasimada Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabelle TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed